عافيمادكا دكتور محمد عبدي حرقيي أيام أنت مقالدة هرقيسا كدافري الشر لقا هلا جي ديبو إيقستا محصول كي ينتيشة ديكا صباح حضي قيمين لقو سميجي شامع دها دالكا إي بحيا علوم تا عافيمادكا قاراهانا لخاتيرتا نسي الله بيو إنا يبلابين هرقرين تا منهجكي عصبا إلو ديار جي إن لقو توبرو لخاتيرتا برانيسا علوم تا عافيمادكا وحنا توبر كري وهاي وسارد كراشا قيريسي هاي دا تايت إيها يدها كري وسارد كراشا قيا الرماها عافيمادكا صو قيب قلي مسؤولين كلا دوان او كسعودي وسارد هرومارنتا عافيمادكا إيها يدها كلا دوان إلا شقيا وسارد هرومارنتا عافيمادكا وقورين وحا هالكاسي كهذا شيء أقاسمها واحدة شغالها وسارد هرومارنتا عافيمادكا وحا أينا كور بحيسي توبركني إيه همية ديولها سيدلو سعودين بوحا جرتي قيمي وينما أساسمنتي أنكسو سميني كامع دها oo bishii September ahayd assessment-igaas oo aynu qiimeynaynay waxa jirtay National Harmonious Curriculum oo ahaa manhaj loo sameeyay jaamacada culuumta caafimaadka inay u dhigaan dhakhaatiirta ujeedada aynu curriculum-kaasi aynu u develop gareynay wuxuu ahaa baahi jirtay oo timi markaynu ogaanay si aynu kor ugu qaadno tayada iyo aqoonta dhakhaatiirta aynu soo saarayno aya waxaanu go'aansanay inaynu sameyno harmonious curriculum-ka jaamacadaha oo dhamaa ay wada isticmaalaan si dhakhaatiirteenu ay u yeelato aqoon iyo quality-gooda iyo education-kooda u noqoto mid siman isla markaana wadankeeni iyo baahida caafimaad ee jirtay wax ka qabta sidoo kale waxa halkaas ka hadlay mas'uuliyiinka suuday komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS iyo sidoo kale meediisa ilmu markaa u dhashay tuulayga oo taqaanaan kolbo waxa uu bartaa oo soo fadhi bartaa oo soo gurgurtaa oo bataa oo socod bartaa ilaa uu duq noqonaayo marka wax walba saasay u korayaan jaamacadeenu halkay marayaan iyo deedood way kala weyntaa reeli aad buu kala weyntahay waxay taa ku muujinaysaa dadaalka lagu wado ayaa ku tusaysaa waa qaybtii noogu horeysay aynu madayno medicine-ku waxa yoolo soo raacayay midwifery-ga iyo nursing-ka runtii isaga qudhisa waa la madayn laakiin lama wada qaato oo waxyaalaha aan ku tala jirno quleedo inaanu qayb weyn ka qaadano si loo wada qaato waxaanu midayno kale educationka teacher education curriculumkana waanu midaynay so far so good way jalaqaanaan weli ku yara dhaqmin laakiin waa daba soconnaa qulmeerkii waan u baxnay waxaynu eegaynaa in wuxuu isku wada mid noqdaan taas waxa weeye waa iga baraarujin waxa weeye jaamacadu durationkana in laysla garto ma afar sana ma lix baa ma toddoba ma bal wax aynu isla garanno infact imika lix baa ku qoran marka in laysla garto oo meel laysla dhigto oo wax walba laysla naaqisho oo aanay hadhow dhicin mid si kale wax u qaato xitaa tuition fee-ga si aan ay isugu mid noqdaan ama isugu dhalowaadaan si aan qaar loogu yacayn qaarna looga tegin iyada quleeda waxa weeye waa baraarujin baan kusoo jeedinayaa ugu dambeyn agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa ka waramay doorka ay wasaaraddu ka qaadatay hirgelinta tababarkani nu ka lahayn curriculumkan muxuu ahaa maxaynu uga jeednaa maxaynu uga codsanaynaa jaamacadaha inay isticmaalaan curriculumkan jaamacadaha caafimaadku waa institutionada soo saaraya kaadirka ama howlwadeenka caafimaad ee ummaddeenna aynu ku aaminayno ee u shaqaynaya ee naf bili aadan aynu ku aaminayno wuxuu soo saarayaa qofkii ugu sarreeya caafimaadka ka qayb qaadanayo ah dhakhtarkii qofka go'aanka yeelanaya qofkan in la qalo iyo inaan la qalin qofka qalliinkii samaynaya qofka qaadanaya go'aanka in dawadan dhibta badan qofka la siiyo iyo inaan la siin qofka og iyada oo dawadaasi ay side effect ballaadhan leedahay oo halis ay qofkii ku tahay qofka go'aaminaya in uu u qoro oo uu haddana siiyo qofka ay ummaddeennu caruurtoodii ku aaminayso qofkaynu hooyooyinkeenna
حلق أي أموليان يحلق أي أور كليين يحلق أي حنون صنيان بين كامنين مركا دختركو مهمة وين بو وغفر يا قرنكا مركا ورشد دي سو ساري سيدتك عين كاسا أينو نفتين أينو كامنينو وقفك قفل وضاء واسك الصعداء وجاك أبو يميت كورانا يو حضو باهن تاي قلين وضناها لقاقة سميو إن لقو دلاع يو قلين لقو سميو إيو قفك آمين يو وورانا يو هاي يقل أرنتا سمركا وحيو باهن تاي إن آني إنغان نقونين ديل ديل إن آني إنغان نقونين سيدا دي ميلة بدن ووحبرشادا آه ولفوري ودي أسميسان إن إيسو ساران أما ujeeddada ugu weyn ee laga lahaabo ay ahayd in dadna lagu tababaro mararkaana laga helo dhaqaale in aanay inaga noqon jaamacado ay noqdaan institutiono tayadooda iyo aqoontooda iyo dadka dadkan tababaraya iyo qaabka ay u tababaranayaan iyo muddada ay u tababaranayaan iyo dadka ay tababarayaan ba la ilaaliyay marka curriculum-kani waa kii aynu ugu talagalay inuu horta qofka lagu xubeeyo oo ugu yaraan waxa la isla gartay ee khuburadiinii idinka ahayd gudaha iyo khuburo volunteer ahayd oo dibadda inaga caawinaysay ilaa 12 qof oo khuburo aba ka qayb qaadanayay inay ka qayb qaataan curriculum kan oo talay inaga siinayay waxa soo dhan la isugu geeyay si ay noo helo standard curriculum standard oo aynu ku aamino jaamacadaheena oo dhaqtarka soo qaatay inuu niraahno wallahi aqoon buu soo qaatay tamartii suitaalkay doonta hal ahaatee laakiin standard curriculum ki looga baahnaayo standardka ayuu dhaqtarka soo qaatay